خلاف حوغان ايا كده احتاجن اسباهيسيغا حور سياسادية كاكا هي حسبيغا معارض كاه وداني هدبا محاينو كوغان كرنا استيدوين كان مرنا بالتناسل كلاحين ادين عيانا هوريالا لابا قضب او خلاف قود وصالقا قوها يوه ايو قضب اي كمي دي سيهين ايين واربحنتين نكو فرقينينا محمود حاشي حسي علي حاج حسن يا عبد الرحمن عرو واسدح دا سياسي اي اسباهيسيغا سميي دوان مدوالبنا وحاولي هاي حان اي هدف سياسادية دوان تناسل لحين صاحب بردي بيو ديف بصو ودا قيف صدي سو مري ودا ادقو سياسادية وعبد الرحمن عرو يو قدومي يا حزبيغا وداني حسي علي حاج حسن ايا ان بدن اسو حبدا ردين اي يسي اي هلكن مانتا اسو قادان يدو صعدال كادير اي تداش اه انو كله جرين محمود حاش عبد بلسي مركي اي دور شوين كسومالي لان سو دوادين حد حدشو سياسادية دو او سميي سياسي محمود حاشي يورو سياسادية كي سكاه ايا قيبا كميدا حزبيغا وداني ايو اركين إن عدود كوردين كرو سي اي غوشا صدح يو طبانك نوفمبر لباتن لباتن يافر ونو قطمد خبالا وانا سببتا داليساي هشيسك إسباهيسيغا ورور سياسادياتكا كاهي حسبيغا وداني هشيسكن ايا انت لغو جيهي سياسي محمود حاشي آن عود يو تاقيريال إساق دونينين وحانا ايا هايين قدبادا إساق ودانيني إنو سامي كو يشو حكومت دا حسبيغا وداني غوشي سكدي iyo in dhaqaale loogu bedelo taageerada codeed ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro isla garab taagayo arimahaasi oo la isla qaatay ayaa lagu qanciyay qaybaha kale ee xisbiga wadani intaas kadibna Haashi waxa uu qayb ka noqday hoggaaminta mucaaradada oo lagaga hor yimaado madaxweyne Biixi waxana uu qayb ka ahaa qaban qaabadiisa iyo abaabulkiisa shirkii ka dhacay magaalada Ciilif weyna galbeedka gobolka Sanaag iyo go'aamadii ka soo baxay oo ay siyaasiyiin kala duwani gacantooda ku qorteen qayb libaaxna ka qaateen isku sidkida doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada iyo in laga hor yimaado difaaca qaranka si doorashada Soomaaliland ay u dhacdo madax dhaqameedka qaarkood ayaana u hoggaansamay aragtida siyaasadeed ee ay leeyihiin hoggaamiyeyaashani markiisa la soo gaaray fagaareyaasha ololaha ayaa waxa soo baxay istiidooyin tiro badan oo aan marnaba khilaafkooda la soo gebagabayn karin waxana kowka laba hoggaamiye oo isku xana ah codkana uga wada marti ah beeshooda ayaa isbaahaysiga hoggaaminaya horena waxa uga dhaxeeyay loolan iyo hirdan xoogan oo ay ku kala ridanayaan iyagu qaalinta ay beeshooda kaga soo baxayaan waa maxamuud xaashi iyo gudoomiye xisi cali xaaji xasan siyaasad ahaan isuma dhigmaan tacab ahaanna isuma dhigmaan oo gudoomiye xisi cali xaaji xasan ayaa haysta xisbi qaran halka uu doonayo maxamuud xaashina urur siyaasadeedkiisu inuu haatan xisbi qaran noqdo gudoomiye xisi cali xaaji xasan ayaa jidka siyaasadeed iyo jidaasha guusha ku soo jiifay tan iyo 2015 halka uu maxamuud xaashi raajicinayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo si hawl yaraana loogu wareejiyay xilligaasi istiidooyinkan kala fog iyo danahan isku midka ahira waxa ay dhalinayaan khilaaf soo noqnoqda iyadoo urur siyaasadeedka ka ah gobollada bariga kaga ololeynayo codka madaxweynaha cidda doontaan siiya tanina waa calaamad kale oo ku wacad furaysa murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro taageerayaasha wadani ayaa cududooda uga muujiyay fagaareyaasha waaweyn maalintii uu ololaha u lahaa urur siyaasadeedka ka balse reerka ayaa aaminsan mid taasi ka duwan oo waxa ay arkayaan cududda iyo awoodda lagu faanayaaba inay tahay tooda siyaasadda lagu guuleysanayo 13 Noofembarna inuu xiray Maxamuud Xaashi Cabdi jamaahiirta wadanina markii ay taa arkeen warkooda ayay dhayda ka cadeeyeen waxana ay sheegeen labada codba in la siiyo xisbiga wadani istiidooyinka marka laga tago dhinacyada ayaa hal arrin ka midaysan waana in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la beddelo mucaaradad adagna lagala hor yimaado hase yeeshee aragtiyaha kale ee siyaasadeed iyo halanka ay leeyihiin hoggaamiyeyaashani ayaa ah kuwo iska hor imanaya oo loolan iyo hirdan xoogani uu gudahooda ka taagan yahay.